بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dabaddaba waxaan u mahadnaqayaa waana halkan dhan waan ka salaamayaa. waxaan u mahadnaqayaa golaha wasiirada, dhammaan hay-adaha qaranka doorkii nafurka lahaa ay ku shaqeeyeen muddadii sanadka ahaa ee xukuumaddu jirtay si qaranka u difaacayeen una shaqaynayeen. waa qayb weyn uga ahaayeen in qaranku ku guuleysto inuu gaadho ixtiraaf. waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo runtii muujiyey geesinimo badan xilliyo badan oo dalkani uu halgankaa ku jiray ictiraaf raadinta iyo go-aanadii ay ka soo saareen ay ku taageereen ictiraafka haddii la yidhaahdo, iyo dhammaan iyagoo ka qayb galay dhammaan munaasabadii dabaaldega ee gobollada jamhuuriyadda Somaliland. waxaan u mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii, guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo axsaabta qaranka guud ahaan oo runtii muujiyey midnimo qaran. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. waxaan u mahadnaqayaa culimada jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin. dagaalka lagu soo qaaday ee Soomaaliya gaar ahaan inagu soo qaaday waxay u adeegsatay hubka ugu weyn u adeegsatay Somaliland inay kaga hor timaado ictiraafkeeda waxay culimada. marka waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin, waxay muujiyeen inay dadka wacyigelintiisa ka qayb qaataan, waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha siyaasadeed in la kala saaro. waxay taageereen ictiraafka Somaliland. marka runtii waxay mudan yihiin inuu dhammaanteen u mahadnaqno. waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland oo runtii iyaguna si aan kala hadh lahayn u difaacay madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland, runtiina qaatay kaalin weyn oo ah wacyigelinta dadka iyo qof kasta oo saameyn lahaa oo Somalilandani magacuu doonaba hala baxo oo mihaydaa ku shaqo leh. waxaan u mahadnaqayaa inuu qayb muhiima qaatay, welina hayo, dagaalkeediina ku jiro, dadaalkeediina ku jiro. waxaan u mahadnaqayaa abwaanada, hal abuurka iyo fanaaniinta runtii haldoor ka ah arrinta wacyigelinta shacbiga iyo fagaarayaasha la isugu imanayo iyo suugaantu weligeedna waxay ka ahayd qayb muhiima halgankii Somaliland soo gashay. waxaan u mahadnaqayaa shacabka jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo haladaygiisii oo uu ku mid yahay dhammaan qurba jooga jamhuuriyadda Somaliland oo halgankii horena ka qayb qaatay, dhismaha Somalilandna ka qayb qaatay, halganka loogu jiro ictiraafkana ka qayb qaatay. kaalinta ay leeyihiinna muujiyey. iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. waxaan ugu mahadnaqayaa warasaabada, meeyarada, dhammaan degmooyinka jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo shacbigaba oo iyaguna qayb ka ahaa arrintan meelmarinteeda iyo habeynta iyo nidaaminta iyo ilaalinta amniga dhammaan gobollada iyo degmooyinka. mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qayb inaga qaadatay inaynu gaadhno ictiraafka aynu maanta haysanno, aynu ilaahay ugu mahadnaqayno. maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii la yidhaahdo.
ciddii ka xun ictiraafka somalilan waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada danihiina ku koobnaada somalilan ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta somalilan waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey somalilan iyo shacbigeeda annagu cidna cadaawad uma hayno laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaanno inay cadow yihiin kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo oo uu sirdoon noqdo oo uu nabadoon noqdo oo ilaaliye noqdo oo waardiye noqdo waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga inay isku duubnaadaan arrinta ictiraafka waxay muujisay inuu shacbiga somalilan 100% mid yahay inaynu sii adkayno oo sii xoojinno ayaynu u baahan nahay guushana aynu wada ilaashano